in madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicadiis xasan maxamed lafta gareen uu isugu yeeray xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada laga soo doortay deegaanada koonfur galbeed. xogta ayaa sheegaysa in lafta gareen uu xildhibaanada ka dalbaday in 20-ka bishan ay tagaan magaalada Beedhabo si halkaas uu uga furmo shir wada tashi ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne lafta gareen uu xildhibaanada iyo sanatarada uu kala hadli doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. toddobaadka soo socda ayaa la filayaa in xildhibaanada iyo sanatarada kasoo jeeda koonfur galbeed ay tagaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. madaxweynaha koonfur galbeed ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo ka waday magaalada Muqdisho kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. loolanka doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ayaa waxay ka bilaaban doontaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. madaxweyne lafta gareen ayaana waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeynayo dib u soo laabashada madaxweynaha mudaxiliinkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo.